خير هرت الله إذن سي إلهي وحي نفلنين الله إذن سي وإني دعين هاي ما مقش أنا قن أفر هاي سنة بعد أفر نسي سي كيل لو سو دي بين وون نسي إلهي بقى ما هاد لقوا إذن ما هاد علنينا خير الله إذن سي كر الله إذن كرديك عقب باهلنا أو على باهلنا أو وحول باهلنا راشم باهلنا إلهي خير هاد نسي مسلمين تأنا ينصاع عويان أو دت باهن أو عدة إسكندر حفر ياجرا إلهي إذن كيس أيا كان وح الله أسر لي بإذن كان وح أن نسوق جرسيس خير الله هاد نسي ديك أو أفر إيه هني إفتين ولا ريال كيس هني إفتين هني درسي سفير هني درسي ما سنتين ما يفضلان دت بدن أو باهن أو ولا ريال كي مسلمين هو تمر هو باهن أجره إن أسر هادنا سريلي هادنا أنكر إفتان ولا ريال أفركن أنكر إفتان أنت أساس إن قوس دانا وحان ما حد بلارن أجيدين هنا دتكي أنت رو ماتية أو مساكينة أو بشر رمضان كجرتو دقدا أصوت دقة يعني ما حد أجيدين هنا وحان ما حد كلا وعلين هنا دتكي أمانة دي لو ديبي دتك مساكين تاسو جرسية أيام ما حد كلا وعلين هنا وحان ما حد بلارن وعلين هنا دتكي لعكتو دي كصوت دقة أو دتك مساكين تاه oo dibaysan oo masaakiinta u soo deeqay ayaan mahad bilaan u celinayna miisaankooda aqar Allah ugu kabo waxaan mahad kale u sii jeedinayna dadkii amaanadii loo soo dhiibay dadkii amaanadii loo soo dhiibay sida wanaagsan oo amaanada loo guto haddana masaakiinta u soo gaarsiyay amaanada way culus tahay ayagana khair baan u jeedinayna ugu baaqayaa oo Ilaahay wax siiyay oo muxsiniinta sida hadda deeqda ay u soo baxsadeen inay haddana ay u soo baxsadaan kulli waad arkaysaan dadka masaakiinta oo meesha fadhiya oo qaxootiga ah oo hay'adii ay wax u waysay oo moordida ay siinayso in la soo afuriyo dadkii Ilaahay wax siiyaan ugu baaqaya dadkii oo afurkaas ka soo qayb qaatay oo waxooda soo dhiibay dadkii ay u soo dhiibeen si wanaagsan ayay dadkii masaakiinta u soo gaarsiyeen had aanu soo dhiibteen afuraadi ahaa wayna soo gaartay dadkii walaalaha noogu soo dhiibteen wayna soo gaarsiyeen annaga oo dhibaateysan dadka oo hadda baahanaha ah oo soo galay waddanka ayaa nahay waxna ma haysano saas darteed wixii afuraad oo soo gaartayna wayna soo gaartay walaalayaasha muslimiinta waxaan ugu mahadnaqayaa deeqteena soo gaarsiyeen oo sida sharaf kale noogu soo dhiibeen afraad ma haysan hadda afraad baan haysanaa waxaan ugu mahadnaqayaa wixii ayna soo gaarsiyeen waana u duceynaa ka badan inuu Ilaahay soo galiyo walaalayaal kale muslimiin oo dhibaateysan baa jira oo sideena kala haysan oo waxba aan haysanin inay si afuriyaan oo hooshoor ay u sii wadaan oo Ilaahay ayakana saa wax ku soo galiyo idan barakeeya dad kale oo walaal ho tabareysan masaakiin ho maato ho xaafadda joogta wixii la siiyay nala siiyayna iyagana ay gaari wayso ka go'day jirta dadkaas asagana wixii Ilaahay idin siiyay deeq hood haysatiin lagu soo saacideeyo waxaan siiyay waxaan soo dhiibay walaalyaalkiinu keenana safi ana ku qiibiyan idinkana baraka iyo iman ala idin siiyo waxaan la idin siiyo dad badan oo gaajaysan oo afur u haysana iyaa tuurin oo gaar waayeen wixii safi ana nuuga qiibiyay waa mahadsantiin inay soo dadaashaan khayr ala idin siiyo